dadkan qowleysatada siyaasadda ayaa caawa meeshan ku qoran, laakiin mahmaha baan ka hoosiinaya ay waxay tahay waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dabeer dawada lama gaaray. Sidaa la ajli nimankan waddanka jooga gafanayaasha ku noqday oo aan ognahay ku takrifalkoodu inta uu leegyahay guud ahaan Soomaaliya meel kastaan joogno. Marka aan bannaanka ka dowladda waxaan nahay dad muwaadiniin, dad dhibka iyo xumaha arki kara, laakiin markii aan ku biirno dhaqankaas kuwii hore aan ku caynaynay ayaan yeela laba arrimo. Marka isdhihi karayaa sabab bay u tahay: number one, mujtamac ahaan furmanka Soomaaliya iyo dadka ku nool iyo weliba wadamadan dariska la'ah qaybtood ayaa waxay dhisan yihiin corrupted inay haddii qofku askari qabto bilmatal waddankan dariska Kenya Soomaaliga ah meeshuu dhihi lahaa maxaa igu haysataa sharcigaygi waa kan lacag busa. Marka corruptorka wuxuu ka bilaabanayaa qof. Laakiin marka aan tan hadda Cabdirasaaq noo soo gudbiyey oo aada u baahan in wax badan laga sheego oo in badan tooshka lagu fiyo ay tahay dadka shaqadan qaban lahaa dunyadana shaqadan u qabta waa dadka miidiyaha dadka miidiyaha ka shaqeeya ee qabiilka ka warama ee dagaalka. Waxaa la rabaa wuxuu inuu yidhaahdo wasaaraddan heblo maxaa ka dhex socda. Markuu ogaado wasiirkan imise guri buu lahaa markuu xilka imanayay, maantana intee guri buu leeyahay, dadka inuu soo bandhigo, in la ceebeeyo dadkan waxba lagama qaadi, waxba kama qaadi karno, waan hadli karnaa keliya, macnana ma sabab. Another thing, inay abuurmaan dad generation kale oo bannaanka inta ka abuurmaan dadkan siyaasiyiinta ee ka faa'iidayana aan ahayn dhaqaalahan bannaanka oo dad aqoonyahan bayna ka badan wax badan. Waxaan arkaa meelahan tiirka markaan imaado waxbaan isleenahay saxa hadalkeennu meeshan ma dhaaf ma gaadhayo meeshu. Marka inuu abuurmo new generation ama koox tata inay ka shaqeyso dadkan waddankiina ku noqday gafanaha ama dhiigmiiratada sidii looga hortegi lahaa at least bal dhaqaalaha bannaanka in dadka loo seefgareeyo oo meel dhexe usoo maro bilati gooniya yeesho sida adduunyaduba hay-ad walba waxay leedahay hay-ad kale oo isa accountability-geeda daba joogta. Askari haddii la dilo muxuu u dhintay, haddii wax la xado maxaa loo xaday, wasaaraddaas lacagteedii maxay ku istigaraysay sanadkan. Dadkan tura in la sameeyo wayna fududdahay in la sameeyo, waa organization in la abuuro, sharciyan la approve gareeyo, meelaha ay kasoo imaadaan lacagahani la address gareeyo, la yiraahdo waxaad bixisaan ayaan supervision ku yeelanayna, ma rabno xitaa inaan annaku sameyno inaan maarat ka hawlgalno oo shaqadii qabanno. Then markii ismato trustiga in dadkan la aamini karo inay iyagu noqdaan si loo kala badbaadiyo dadka shacabka waa gaajisay. Every 2 million $100,000 baa ka gaadha dadkii u baahnaa, maybe maba gaadhaba, waa hubaal meel kasta. Waxaa lagu celceliyay election 1-1 Puntland hadda kii ka dhacay wuxuu ahaa disaster ma ahayn. Sababtu waxa weeyaan qofku waa inuu si Somaliland oo kale xisbi ka tirsanaado soo tartamo isaga la doorto. Nin baa sanduuq soo qortay, nambaruu ku soo qorqortay, dad buu magacyo ka soo sameeyey, qofku rabuu isagu soo saarayay jacaylkiisa. Still ninka siyaasiga ahaa jacaylkiisa, waxaasna wax doorasho la dhihi karo ma. Formally waa doorasho laakiin wax saxa ma ahayn. Soomaalina waxaan dhihi karaa uma dhowaada waqtigaas, wax badan oo horeeya ayay u baahan tahay. Inkastoo aysan mawduucina ahayn walaal, markaad eegtay xisbiyadii ururadii ku tartamay, sorry, ma aha xisbiyadii ururadii midaya ka xisbiyadii ku tartamay, markaad eegto ma oran kartid hal qof ba iska qorqortay dadkii oo soo saartay dadkii yani golihii deegaanka oo kale. Inkastoo si mawduucina ahayn, ma cabsaaq waa saxan tahay inaadeer, ma rabno inaan wax walbo wanaag oo la sameeyo cambaarayno, igama aha inaan cambaaraynayo. Anigu meeshaasaan ka yimi markuu election ku tegey soconay waddankii waan tegey, laakiin xisbiga ayaa wuxuu sameynayay dad buu soo qoray, wuxuu sameynayay qofka uu isagu jecel yahay ayuu briyood garaynayay oo dhahay qofkan baa muhiim ah, meeshaas codka haddaan ka helo inaan qofkaas baa ii soo baxaya, taasun baan ka hadlayay. Laakiin they try something. Diiri ma maqlay aniga, I don't know wax ku dhacay, waa ka baxaan umalaynaya diiriye aamusan umalay, laakiin wuxuu ka wadi kanuuser listiga u fahmay waa halkaasana xoogaa si khaldan baan u qaatay inuu leeyahy dani baa iska qorqortay, laakiin wuxuu yidhi xisbiyada xataa kuwii xisbiyada ka tirsan xisbiyada maamulay ayaa qorqorayay dadka. Marka waan fahmay meesha, aad buu maasan yahay. Cunayo kuu soo celiyay iyo Cabdiraxmaanow dhuux baa ugu soo horeeyey. Marka waxaan samaynaynaa Cabdirasaaq dhuux idinno 3 minutes hadhowna samawado waxaan u malaynaa inuu soo noqday salaadii inuu noqday. Marka isagu markuu commentski ayaan akhyaarta xasan kaafi sheekh nuur baa nagu soo moolidoo gacantu kitay Cabdisaaq dhuux iyo samawada sidaa ka waran Cabdisaaq.
هو اوكي ونوض اديقنا نوض وروح كسعه نوض عناي وضع ها وما سنت عبد الرزاق عناي The Institute a long time كمولي وادي والسلام يا خياتة مش كجر تودن أني هو طابق أو طابق في عن أنا وحنجي على الله هاي إن سجود لغة الله دي هاي حوص لغة دك دقنة إن حوغة دي هاي حوص دقي سنة إجزامبل أو حوغة في عن الله هذا هدي كله حين نقول النقطة لكن رنت سيكين كان لها وصومالي بدوين أو كجروا لأنه إذن رنت سيكر بيسيكلي وحاوي ونقف ربو إنو أرسدو مال أما أود أسيقو وحبكو صوبيرين دتك وقف إنو مال أما أود أما وحقون أرسدو أسيقونا دتك وحبكو صو إنا مال أرسدت إنا أود يلتد باور يلتد مقع يلتد ما أدوك إنا دتك لنا سميان إنا دتك وحكو صوبيرين كلجي معنى ماله يمكن قف أو رجلار أو تنيدس كسعودان أقوم كرتها لكن لابد دمك إزبير صدان أو دتك وحبكو صوبيرين لكن وحكستان أفكو دقنيسيت سرغنت سيكر كواكاس مركز أنا دبكة جيرو حد الصومالي وحاوي وسياسيين في نبنا في الأسكاح سببته وحاوي ومرحلة الصومالي كجرتو شعب أهان سياسة أهان أسد ناحية حدا سببته سياسية قوة سياسية وحاوي وبيع مشتر وكبيع مشترى الدرينك مجتمع وكبيع مشترى حد دبكة مراكز سياسة مراكز الله صعود وكله دونالد ترامب وكبيع مشتري أنا the Midwest يو the شغل عامت يو iyo ragii oo xogaa in laga dhigo kale inay haweenkii maanta Mareykanka u jeenjeero oo ana World Trade Organization iyo shaqooyin badan China oo waxyaalo iyo immigration waxyaalo ku orkacsada mugta laakiin ma xalinayo orkacsan bay ka tahay oo marka Soomaaliya adeeg mushtarka oo siyaasiga Soomaaliyeed uu ka dhex mushtaraa dareenka dadka dareenkaasna waxa way arsi qabiileed waa marka asiga wuxuu iska dhiga nin dadkii agaayo ku xiraayo oo qabiilkiyagi ana wax u ilaalinayo marka hoggaamiyaha ku xidhiyashii iyo waxyaalaha Soomaali isku haystay intay xalin lahaayeen ay hadda with the help of international community and everything is institutionalized nukta hoggaamiyaha ku xidhiyashii maamul goboleed ee noqday 4.5 ku hirgalay marka dadkana waxba ma they're not solving anything right like in shaqki marka laga rabaa in dadku wax weydiistaan shacabka laakiin ma weydiinayaan sawto aan niyad ku dhisanayaan gobolkaas aan ka imid nin qabiilki ka kaliyo siyaasigana rent seeker kan waa og yahay marka waxa way dadziin yahay dad labadaas isla shaqeeyso dad shacab oo cabsi ku jirto somehow Soomaali kala ka cabsaneeso oo niyad ku dhisanayso nin oo aniga qabiilkayga ama madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah ama qabiilkayga ka badsaday ninka rantii garkaana uu og yahay waxba kale laga marabo mugta wax kale laga marabo because hadii aan ku doorto in aan 1 2 3 i qabtid at the end of the your term waxa uu wax xaqti ma kara laakiin hadii aan ugu doorto because of qabiilkaaga at the end of the term wali qabiilkaaga yahay taas waxaan ku doortay wali waa taa soo seeku wax xaqti ma kara marka taasna waxa kor saaran dhaqaalaha waddanka oo badankiis dibadda ka imaan marka dhaqaalaha ana budgetka dawladda badankiis aduu gudaha ka imaan laa xisaabta ma dhici lahayd laakiin dhaqaalaha dibadda ka imaan xisaabta ma arko waxa loo arkaa wax oo lorry iyo ama shab ama maxalle heesho waxa loo arkaa lacag aan dhulka ka hesh mugta ah loo arkaa la lama xisaabtamo marka dhibaatadaas Soomaali is biirsatay dadkii oonan xisaabtamaynin oo cabsidoodii laga beec mushtaraayo iyo beec mushtarkii waa asiga inuu afar jaakad gashto oo nin cadaan la kulmo diyaarad si qaato extra large cell phone qaato markuu dibadda wadanka ku soo laabtana la soo dhaweeyo oo niyad ku dhisanayo mugta marka something has to give maybe dadkan oo talada sidan sameeynaan hadda warniho jawaabkeen waa buuxsan aan halka tagno casharna kuma qaataan dadkii hortood is dagaalay oo ayagoo wada shalayn ay wada dhintay right wa ogna aidid ya al mahdi abdullah yusuf siyad bar kulgud an ayu hoga waxamuda wada shalayn inay wada geeriyoodeen allah bin wada qafnaan xaniste ku hada joogo kuma cibr qaadanayaan mugta kuma cibr qaadanayaan mar dheer isbaah waraadiga 5 sano 2 sano joogta hada halka tag oo dadku isku keen oo Soomaali u diyaar next 100 years maya laakiin qabiilkayga isu abtuma ma haye galay aan beesh caalam kale aan 1 million 10 million isu diree marka the rent seeking kan yeah, who do you blame? After tension, then cough, or after jabliash, I lose this shifatiasta. Yeah, the sare musadat kalu or kasanayo or darin ko absida ko salaysan laga bi'a mushtaray. Wakba. Aduh wa Muhammad Santa, Muhammad Ahmad. Wala su'al kulli furan wa ta'ala.
السلام عليكم مركب وإن السلام يا دمانتين عبد الساق هنا برامج كان كمل عليا وبرامج الله باهين هاي لقاته معلوم بأن سبيسيفيك وهاين لنا عنه وحوايد سبريد أو دل كنا كتيرة دل كنا إنا يلا في القرآن وأركان وباهين أنا عبد الساق ورنت سيك المكان وحن كيف كرا وحي الأورنجر ديجميرت قالوا كعام دتك أورنجر ديجميرت وروح كعام كذا شيء مركا رنت سيك behavior كان بالك هذا كتيرة وسيمبل ديجميرة توادت وحنا عن قبانين دينا عارين أنيثين في سوسايتي وحنا وعناي وقاضنايا وح وحي قاضنايا أو وحي لا إجمع دعنا استعناي أنا وحنا قبى روت كوس كذا نمبر ون وحويان هذي سنشرين هذي وح أو accountability هذي سنشرين if you can get away أو clan based system كأيوب كينيا in that رج بدل أن تصور فريستان أما جزيرة فريستان أما ملكة فريستان أنت كود هاللان تدي أي public funding كل ودكرين لحاين with few signatures that's it they don't have to break the bank few signatures أول أحسن لحاين يعني حدا سواء جيدين حتى إذا ماذا ويكاد على سايفن إن راشن كود راشن كود دين على الله لحري إن وحكلو جرا إن وحاله وين أو بدنا إسوم مرتان لندمج لك أو الأرك كلنا ولان جراب كأبدان ترنسي كبروتيشن وحاله إسكو قوديا لول بدن دولت بعد كلا قيب سنة يا للتجيا أو الإسكولا لوشيا ولو مرة كارك وحلا إسكو مر سنة يا ليه هاي وحلا كلا جدنا يهاد بريان وحاله دوسو بدت يعني فقي أردت الوايستي وزير فقي هور استعجي وأحلى بعد ندى أبيوس كوكس سمينة سيستم كا حاسس كده كي بأفرح حاسب الله أقولي هاليري أنت يا ربان دت بدن حلا بعد بدن باكين سنة هدي لهور استعجنا أي تهاي معناها ده كورفشن كقف كور استعجنا وحلا إسكو كريم dad baa qotuliyoon kood een horta waxaalaha usually cost kareeyo waa waxas way do institutions ka tabar daran een especially repercussions and children las kaga daymaaneen een marka waan iska daldalanay meeshan qaar baa hadda jira luxusha dubto way jiraan doofsada laftigooda exploitation ku jira terrorism kiba ku jira kuwa la dhil galay jira terrorism ka way out si yaa lacag ku qaata oo la daba joogayo oo rent seeking ka waliba muddo badan rag badan ku soo naxay een waxaan qaba aniga marka een Soomaaliya hadii marka xaaladan dhan ay jiraan een waliba hadda ay ku jirto arimahan hadda waxaan aaminsanahay lugtu ku hayso ee treatyada iyo xaaladaha wadamada kale loo saxiixayo oo loo diiday midii shidaalka iyo midii Turkiga lala galay iyo kanbada iyo xitaa coastline exploration ka waxa la qarinay macnaheedu defense waa gartay sirku xaaladaha oo resources ah dalkaan ah dad dhil lala galaya under the table lagu qarinay xitaa baarlamaanka loo diiday in la horgeeyo oo laga hadlo wixii albaabo badan u fureysa marka in dalkani resources extraction lagu sameeyo la iibsado without the knowledge of the public kickbacks badan laga helo contractor la siixayo ama hay'adaha ama dambiyada ama bangiyada waxay tahayba in affront laga helo in dadka mararka qaar ku xataa causes the people in a more ashura bixiyaan ala badan oo ma taariif aan noqoto oo dulsaar la sameysanay ama ashuur lagu loos kareynayo oo qofta ka kala soo dagay la leeyahay manifestadu waa wax ka duwan laga akhrinayo la marsiinayo wax qaso dhan waa meelaha dadku Soomaalidu wax isku soo beeshobanaysa hadaad maqashid rehable wasaarad ee Pakistan macnaheedu waxa waaye rehable and extract more money from the system دائرة وزارة B C هذا مقصود. That means these people don't have to have واحد بدل معه. وحال سوق قيمينه يعني نعم. The effect it will have on the country, but how much you can eat from the public resources. وأنا رامبن واي. وبلقول تشرني حلا. تهب الحق بيقول لي هنا وزارة A إنه. وبلقول سوق سعوديين يعني. مركا. system كاسو لهم كتير. Not only at the federal level, even كوه صعب. It goes down. مركو حالهن. dibaati keenisa in this conversation kadibna waxaan rajaynayaa inaan possible solutions aan ka helno aan lagu joojin kan aan waxaan qabaa dibaatooyinka waaweyn ay keenayaan waxa waa in waxyaalo badan hadda dalkani World Bank report ki June hadda soo baxday akhrisan social contract ka hadlay going from fragile state to nascent state ka hadlayaan aan waxa ka hadlayaan dalka waxbarashadiisa 6 to 13% in a dowladdeena awoodo sababtuna ay tahay GDP to tax to GDP ratio in aya threshold kisa very low 2.5% compared to wadamada naramida oo 15% ah Kenya wadamada dariskeena Africa ma top 30% 30 countries of Africa oo nagu dhaw anaga in the medium kana jooga about 15%
15% 100% أحمر شو أول ونلاقي نر only that حتى وزير فارح عبد القادر وأيد الدين أي كعبنا إمام القبلة جدا كيسس بدن بحكو فرنسا to come and defend ما له تستفيع but that's not enough أنا لقى هالكلام برا من كل شهر استأجى حتى تي إيفن هذا وحلي ماذا حتى تقول شهر استأجى لورن كرا tax base كمان يقال عقد يكون بحاس كبر دائمة العقد كله اللوكيش كله وتر أنت وزارة دي وحبرشة سيف عن ملا استعمار وزارة تمرت لو يدي كونتركتي لأن أي ماله كوا لقرصتين يسوا سعران أن سوى أن سوى فوت ماله بترس بارن إنه بركة دل كان growth كي development تيجي شري لها تبدو دعوة كوسمين وين موقتا دل كان هرو سعانين but رامبن وحاقوا 10 second politicians كان or they line up their pockets code from top to the bottom and waxa abu raasa marka in dalku ay dadku ay ka mudaharaadaan ay diidan ay conflict ay abuurto oo qala cunaysa anagu ma cunayno animosity umadi ay dhax abuurto dawladdiina de dadku isan aaminin the trust putting your trust in the government qaybna waxay ka qaadataa dadku inay dawladda cashuur siiyaan the more dadku they don't trust this the government tamaan kuwad xagga iska dhig government dawladnimada Soomaalida isan aaminin systemka the more dadku jeebkooda xagsadaan based on that it reflects on tax collection because waxa la yiri dalka GDP giisa over 10 billion ha hadii waliba waxa jira irregular markets ba jira oo xaalad badan oo informal ah aan la cashuuri karin waxay keenay dadkii they don't trust I would rather have my dollars in my pocket than given to the government because guess what friends seeking politicians meel bataagan waxa ay cunayaan ma ay ugu soo noqonayaan marka waxaan qabaa solution ka markay ila tahay isku qaadana waxayga in ay tahay in dalkaani la dhiso institutions adag oo waliba sanad xagga sharciga dadku maalinta waxa la dareemay corruption in laga dhabeeyo aysan noqon wax front oo dadka theatrics aysan noqon qofkii corruption lagu helo ama whistleblower ku keeno in system kala mar MBs baa hadda taagan corruption lagu eedey ayaa corruption wada waxay keenayaan booshinay ka keenayaan dadkii corruption ka ku haystay in waxaasi uusan immunity gaas ay helayaan ay joogsato lala xisaabtan mar walba at any given time baarlamaanku shaqadiisa qabsado judiciary shaqadooda ay qabsadaan law enforcement ay qabsato marka in waxa laga horto yaa ka hortagaya the same rent seeking politicians sama the system has to be perpetual system asoo istaxriya wi macnaheedu cunay ayaa ku kala wax cunay qabanaya and I don't know how that would work but at least it's a start at least show the public how maqla sida wax ku istaagi karaan in dalkani dhaqaalihiisa la hormariyo oo hadii wealthigu uu balaarto meel bagaaro maybe nin baahan goob ma amray qofka gobnimada inuu ka tagaya diintu uu ka tagaya wuxuu ka tagaya macnaheedu inuu turidi inuu dadka u turo dadka xataa wax loogu soo dhiibo iska cunaa laga yaaba marka in xoogaa balmeeshi dhacdhac uu bato een si hadhow to la isku xisaabso politicians markii dawladnimada soo galayaan waxaad ogaatiin dawladnimadaani ma aha mid soo post kareysa we need people oo no shaqeeya mid dhahaysa waa mid la dhahayo een xilbanaanka akeen reelka waa mid qof dadku ay sometimes you pay money ana igu dhacday nin jooga baladweyne yar aan saxbanay soo wacay uu yiri shaqoban helaya laakiin wasiirka aan wasaaradda aan ka rabo hortaagan yaa wuxuu iga rabaa $700 walaalo wuxuu yiri $500 baan haystaa laba boqol baa iga dhigo ma igu dari kartaa just to get that position waxaan ku warri lacagta waxaan wasiirka siinayaa ma garatay marka that is one example but there could be hundreds thousands of examples the same ah qofka inta yimaad uu yiraahdo position kaas aan ku helo competition ku tiba I have to pay waa dhalinyarada wax bartay waa dalka u shaqeeyay oo ilmooda ka biilan lahaa marka in waxyaalahaas kale ay joogsato corruption kala badro laga dhabeeyo ee dawladda institution kale la adkeeyo I think is the only solution and mar walba waxa ka weyn sharciga if I can loot and dadku ay u jeedaan sodon jir sodon bilyan halka aad daar aan ka dhisan karo oo dadku leeyahay oran karo ninka lacagta dibadda oo lama bixinayo daar buu ka dhisto waa ku I enjoyed his darties by the way it's a very nice place safest place to be tamaan I'll say dibad to fish money well spent by tamaa offshore account lagu guri laha la isbiraa magaalada wax ka tarta waxaas kale in la iska qab in laga hortago in ay shame noqoto in aan proud lagu noqon lagu faanan is the solution waxa qoon ku soo celi I'm eager to hear what other people add to it and agoona macnaha la aadin individuals iyo qofka dowlad heblaaya xun iyo taa fiican iyo is across the africa dhan baan dibkan qabtaa anday kareema but let's find our own unique solution umada Soomaaliyeed loo heli karo
maybe some of the politicians are listening, maybe some of the dadka sharciga ama judiciaryga kamadaha jooga, they're listening. If we don't talk about enough and it doesn't matter to us, oo anagu aan ku faanayn wasaaradda anaga haysana, then there won't be any solution. Something. Jood wa majood dhulka inta kasoo baxaan inay bedelaan way. Hadhowtana dhulkooda ku laabto. Fix Somali and then go back. If not, anagu inaan fix karayno. Marka cunaya iyo cunaya khadka ka haleysana waa Cabdirsaaqow. Ayaa ku xigay waxaan ujeedaa Xasan iyo waxa isku xigeen Cabdiraxmaan oo xaqeen. Cabdiwaxna salaam iyo abukaata. Soo dhaweynayna abukaata Cabdiwaxna, laakiin Xasan iyo waxa ku xisku xigan Xasan iyo Dr. Sheikh Noor, أبوكات عبد الواحد يا عبد السلام يا أرساس أنا وضي كسوة حسن وصلو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الساق سما وضي هنا هي قياسة والسلام على الدكتور عبد الوهاب عبد الواحد تمانت وين السلام وعيا انت بدل عيانت أنه واسكت لقي استايو طب يدا نعم هذه السنة هاي وحان جعل حكمتك اسكت لقي استايو وعيا ركا يدك خيارتا وين السلام وعيا كنتي طب يدا نعاد بو في عياي وعن كما عيلنا سواء بابولي وعب ساق يعنى وهر عيان يسما وضي horta sida ragga horeba dadka horeba sheegeen ee gabdhaha doorashada toobiga doorashada caada intaan aadin hoggaamiyaasha iyo leaderska doorashada hadda inta badan dadku ay intaan aad u hadlaan oo qof iyo codka ah waxaad moodaa magac ahaan iyo formal ahaan inay sort islahayn oo qof iyo cod markii la yiraahdo horta waa in wixii 4.5 meesha ka baxaa waa inay maaragtay wax xisbiya noqdaan waa in maaragtay wixii qabiil ku salaysnaa oo 2.5 xildhibaan oo ku salaysnayd qabiilka ay maaragtay meesha ka baxdaa inta marka uu xildhibaanku ku imaanayo reerkoodii kootada reerkooda oo la og yahay jufada aanu ka soo jeedo inta kursi ay leedahay oo marka intii kursi ay lahayd imaanayso horta logic ma aha aqaluna ma galay in la yiraahdo doorasho qof yucada la adahay balse waxaan aaminsanahay markii ayadoo 4.5 la yiraahdo qof yucad baa la adahay waxay moorka khatarsan tahay oo maaragtay kasi istirgasan tahay inuu xukunka markaas jira iyo maamulka markaas jira iyo dowladda markaas jira ay wax arinta samayso markee facilityga ayada haysa awoodda ayada haysa wixii ayada jaangooyneysa dalkii maaragtay ayada dowladka oo maaragtay xataa rugniyadii kale oo ilaalin lahaayo sida garsoorkii oo kale ma jiro maxaa layaa ii sheeg maxkamad dastuuriga ma jirto marka 99% dowlad markaas jirta oo xilligaas macnaha dalka hogaamiso unbaa resultigeeda 90% yeelanaysa waxyaalaha ugu badan inta badan cabsida keenana oo teeramid ugu dambeeyay dhan teeramkii hore iyo teeramkii haddaba dadka inta badan siyaasiyiinta ay maaragtay ay arkaan ama ay macnaha analis gareeyaan halkaas ka imaaneysa marka aniga waxaan qabaa waxaan inta badan ummada Soomaaliyeed markaa fiirisay intii badan xilliyada ugu dambeeyay aanu dalka joogay dowladnimada ku soo dhawaanayaan hamiya jira maxaa la yiraahdaa isha rabitaan dowladnimo iyo system ma jira ayadoo saa jirtay haddana markasta hoggaamada iyo siyaasada dadku jira iyo leaderska siyaasadeed ayaa waxaa laga arkayaa haddana wax cabsi sii geliya dadka oo kii wax haystana wixiisa la cararo kii expectation ku jireena uu caluus dib u laqo sababta waxa waaye waxa ummadda u baahan tahay iyo waxay ka shaqeynayaan iyo waxa ayagu markaas ku hawlan yihiin waa kaafi kala dheeri marka anigu waxay la tahay runtii maalintii ay odaygu wax soo qorahay oo hal qof soo qorahay waxaa la islahaa halkaas qof odayga iyo qofkaasa wax korabdi karaynaya laakiin xilliyadii ka dambeysay markii contaka laga dhigay kowda markii 100 laga dhigay waxa waaye corruption kii waa sii xoogaystay boobkii waa sii xoogaystay colaadi waa sii xoogaystay dowladnimadii waa sii oo waxa arkaysaa awal inta oday ama xal soo siiyo ama halkaas wax loo siiyaa oo imaan jira asoo kaarkiisa wada hadda hoolasha inta ka warqabaa hoolasha wax lagu doonayo maalinta wax la doonayo gaal bul buruuf aa lacagta ka buuxda hoolka dhexdiisa lacagta lagu bixinayaa hoolka xataa systemka hadda ilaa xadkaas waxaa loo bareenayaa iyadoo loo jeedo in lacagta meesha lagu bixiyo marka ana waxay la tahay leaderiska horta ilaa la xisaabta u baahan yihiin waddankaas oo xisbiya noqon oo aragti iyo maxaa la yeeshay fishing la helin dad isku fishinana way adkaanaysaa inta badan waxa lagu dhisaa waxa waaye madax dhisanayna waxaa arkay dad isku tagay oo fishingkooda dhan yahay madaxweyne dhistaan oo ay u badan yihiin dadka ganacsiyaasha weliba hadda shiftiga oo samaysma dhan waxa ugu xoog badan dadkii ganacsiga lagu ogaa baleecada lagu ogaa oo waddanka lagu ogaa inay ganacsiya yihiin 80% waxay walaaska saarayaan inay dowlad ay u leeyahay sabaystaan oo dhinac kasta ay macaashkii siyaasadii galiyaan macaashkii galiyaan systemkii inay ay u korobti galiyaan galiyaan horta waddanka waxaas dhan baa ka jira marka u soo noqdo sidee wax loogu bedeli karaa mid kale arinta kale oo aan noodgareey waxaa ka mid ah waagi hore qofka Soomaaliya inta badan wuxuu sameyn jiray intii 12 sano ka hor meeshu rabay u safri karay badeeca u geyn karay ilaa East Africa soconayay bari uu aadahay waqooyi uu aadahay waddanka waa isku furnaa waddanka hadda waa kala xaniman yahay
daqaalihii gurub yar uu gacanta u galay maxalliga amnigii gurub yar uu gacanta u galay isku socodkii waa yaraaday wadankana waxaad moodaa inuu qoqoban yahay oo u go'an yahay sidii maaragtay deegaan deegaan yar oo qofku ka bixi karin seeradkaas marka ilaa ay dadka shacabka marka ay fikrad galayaan sida hadda meeshan madashan oo kale looga hadlay ee dhahaan maxaa sidee looga bixi karaa waxaan ama siyaasiga wax looga qaban karaa ama maxalliga isha qaabka dowliga ah wax loogu bedeli karaa oo shacabka iyo dadka intooda badan aan system gacanta kula jirin oo u baahan dowladnimada iyo maxaliga isha tatowarka u baahan aysan sameyn kacdoon iyo aragti oo qabiilkaana ka fog aragtidoodana ay tahay waa inaan helnaa wax waxaan ka fiican ama inaan helnaa in nidaamkan maaragtay noo bedela oo siyaasaddu ku imaanayso xisbiyadu ku imaanayaan oo maaragtay soomaalinimadu midaynteedu ku imaan karto ilaa la helana ma u malaynayo hadda fiiri ilaa 2012-2013 waa 14 sano siyaasiga dadka electionka u warda ama madaxweynaha raadiya hase calqeera kusoo kordhay dernatin intii 2012 intii sharaxday wixii ka haray ma sheegida ayaa 2016 sharaxday 2016 intii sharaxday hase calqeera kusoo kordhay keliya 2012 marka sarkalka xataa waxaad moodaa waxa dhan waa 100 nin oo isku soo noqonaysa oo dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo qabiilka intaba matalaysa marka arrintan waxay u baahan tahay juhdi fiican dibeed noocan oo kale ah aragtida la aruuriyo dadka soomaaliyeed gadaal isugu noqdaan waa la soo celiya raalinaada aad iyo aad xasan waa mahadsantay xasan laakiin intaan doctor sheikh nuur siinin 30 second madaxdii hore ee soomaalida culturekan hadda uu yiri ninka la yiraahdo samowade dhiig miirasho uu ku tilmaamay dhiig miirashada yacni madaxdeennii hore allah u naxariisoo wada dhinteen ee dalkan soo xukuntay madaxweyneyaashii hore ra-iisul wasaarayaashii hore wax hanti ah oo la leeyahay halkaasay uga tageen ama sarahaasi leeyihiin ama hantidaasi leeyihin ama ganacsigaasa u socda caruurtoodii lama hayo maxay tahay xasanow adoo hal daqiiqa ka yar kusoo koobaya waqtigan ugu dheeraaday yacni sababta ma waxay noqotay maalgashi bay noqotay siyaasaddii soomaalida meel laga taajiro oo laga noolaado oo laga dhaqaalayso iyadoon dadka waxba loo qabanin runtii waa su-aal saxa waaye oo maaragtay dadka inta badan ay aragtidaas waa la isweydiiyaa laakiin ani waxaan dhihi lahaa markaan ra-yigeyga u noqdo dadkii hore qofkan ku yimaadeen laakiin abishinka iyo aragtidu inta badan waxay u badnayd inuu magac rabo inuu xukun rabo inuu maxaalayaa ishee politically asagu maaragtay aragti leeyahay ama dad hala socdaan oo ha noqdaan group ha noqdaan ama maaragtay sikasoo laakiin hadda inta badan waxay ku timaadaan madaxweyne dhisanayna meesha ka bilaabanaysa markay garanaysaa marba haddii koox si walba kooxa ku noqdaan ama asxaab hore ku noqdaan ama firqe ha ku noqdaan ama maxaal dhaha qoysa ku noqdaan hadday rabaan marba haddii hadalka laga bilaabayo madaxweyne dhisanayna daaminis waa makhaayadan furayna waa kambaniyan furayna waa maxaa waaye wixii xisbi kuma imaan aragti siyaasada kuma imaan revolution kuma imaan waxay ku timid keli ah annaga inteenan gruubka madaxweyne dhisanayna daaminis weliba intooda badan haddaan hadalkiga ku jirta intooda badan waa dad fiil ganacsi ka yimid oo macnaha isheeg levelkeer baa ku imaadeen bulshada ku taqaanay inay ganacsi iyo system noocaas ku dhex jireen amaba marki horeba n g o iyo organizationa ka imaaday marka anigu waxaan u malaynaya markasaasaan kaga jawaabi laha cabsaaqo aadsoshkamorsoodhowo kadibna waxaan isku xijinaynaa insha allah abukaate cabdiwaaxid iyo cabdisalaam oo muddo dheer la sugay soo dhowo sheekh nuuro assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu soomaaliya waxaa loogu yeeraa qaran khasaaray failed state marka failed state-kaasi muxuu yahay waa dad siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan weak ah oo ku khasaaray inay system dowladeed oo dalka controller aysan lahayn waa failed state maxaa keenay sideena maaragtay arrintaasi looga bixi karaa mushkiladda ugu weyn ee soomaaliya hortaagan aniguse ila tahay aragtideyda waxaa qaldan nidaamka dowladnimo maaha inay soomaalida qaldan yihiin nidaamka aan hadda ku dhaqanno wuxuu ogolaaday inuu soo saaro dad aan qualified ahayn wuxuu ogolaaday inuu dowladdii ay noqoto tuul awooddii dowladnimo ay noqoto mid dantiisa dad qabiilkiisa ama danta lagu shaqaysto halkii loogu shaqayn lahaa dadka marka dowladda marka lagu leeyahay waa institution qaran marka lagu leeyahay waxaa dowlad noqda dad dhul leh oo degan astaan leh soomaaliya astaantaasi dowladnimo waa leedahay laakiin institutionkii dhismihiisi baanu ku khasaarnay jamhuuriyaddan hadda aan raadinayno oo la dhisi la-yahay oo laba jamhuuriyadood baa soo baaba'day
وايو حديبا للي هي 1960 جيبان حرية دقاضني وح continuation المجران كي هورنا وابحي وملتري جيبا قبصدي كدبنا بربر بادعي إلا حد وحان كو قصارني إن أن institution كاسي حوجنا سيب مشكلة ها أشيه يسانو أن حلو بيلو institution كي اسميه سمحا هورستاج حان باحن institution كا سيدا دستور كا وشيغا يا دستور كان هادا كوميلغار كا هورتا وح كما قن مجرتو بين ويقفك كويرا هذا دستور كا لما يستربو أباهي هاي أما وحبو أباهي وابين دستور كان وحلقسو من قوريي كي لحدكي إسلام كي وكود بقية هاي وحوقيريا إن حبكي ماركتي وغو هناك سنة النظام كالو قادن لها إن حكم كي لدى ديجيو سيدي أوديه بوقي حيا وحيو لم بوقي حيا سبب تلوغو بيحيي كوميلغار محيطاي een halay waxaan dhageysanay in la yiraahdo daahir mira jabriil oo kamid aha ragii dastuurka wax ka qoray waxaan afkiisa ka hayaa oo rag badan hore aan uga maqlay jawaarina aan ka maqlay allah uu naxariisto sababta kumeer gaarka loo yiri waa laba qodob bay ahayd qodob wuxuu ahaa in window loo furo Somaliland oo aysan ku doodin anagu dastuurkan waa naga horeey markay ku soo biirayaan midda kale oo dastuur sidiisa wuxuu baahayay iyadana in maaragtay afti dadweyne lagu marsiyo waan ognahay habkii lagu marsiyay 800 ergooyin ay waxa soo qaaday marka institution ki naftirkiisa dastuurki ma yahay dastuur lumo waxa jira dastuur kale oo qarsoon oo Soomaalida u gaar ah waxaan maanta arkay sawir laba sawir oo la isku dabaqay farmaajo oo la fadhiya inta maanta shirki golaha wada tashiga oo kaartay iyo حسنا إنتي ما أنت لفديه وأنا كجرم بنتلان يجبلان وبربي وأنا نضب ووقتي وأسكمت وحيب تاسو كنت سيسا إني سمو حرو مرة جرين وولي أن سيركل كي كده جرنا بادي so institution كان إلا لصح institution كي محاور تاق institution كان وحاور تاق وحيالة بضن وولي سومالي دي اسكور حسنين قار وحي آميسيين federalism وحيو أركان منام كان فدراليزم كي حكم كهو صدا دعا إنو سوماليا هرمار جارسين كرو إنا كغبت بادي كران إن حكم كي هالميل قعان توقل دعا قار وحي أركان إنو فدراليزم كاني كوي هاي نباتو اسميه قران نماذا سوماليا مركا تاس وحي كتو سيسا إن سوماليا ذا نفتر كيادو اسكو بيجكا آهين نظام كدولة نعي ربان وحا أركان نا كونستوشن كي إنو كجرو إن محكمة سر الله بسو محكمة سارة إيادو أهايد لمدة هايدها الدولية أه سيدا شرح دجنتا إيو سيدا ماركتنا فولينتا ولي هايد كالي وحاجرتا إيادا نفترك إيادا قولاها سارة لغادي أو إني دولة قوالات إيادا كدبا لغود داري أو political consensus باداعدي هايد دها سي قولاها سارة لغادها أيو وحي أهايد تستوركنا وكل قود داري دكتور شنورا خيرا نحكي لك هلا هو وضعنا waxa leedahay yani nidaamkan ku dhisan digmeerashada soo samowada hadalkaas eriga suubna xasuusiyay yani rent seeking politicians kan hadda ku soo yaaciya dawladnimadii Soomaaliya waxa leedahay waxa sabab u ah institution ka waxa sabab u ah institution la'aan iyo hay'adihii dawliga aha oo haday jiraan aan sidii la rabay u shaqeynayn yani masaasad u dhigaysa yani waxaan u dhigayaa بولتيك موضوع ايغانيغا واس حسين هوانا بيادها حانكوه دو حواي دولت كستا اما امت كستا او هرمرسان حداد اركتيت وا اماركتي امت كل قانتا قوانين تا اي ديجستي قوانين تا دستور كو حوقي حيا اين فري تين قف كان مدح دا لغو كحيريا وايو حد قد باجرة وحاجرة محكمة صري او كأود بدن كو آن كستا او غارة قولها فلنتا اما شرعي ان وافق سنه دستورك تي لما اوغلو دولتي هران كو ارغنا تنان كو ارغنا لما اوغلو انو شرعي انو تليه او وخا لا ربا قف انو تليه او وخان اسكو هيسنا واد قف با نو تليه وللي ورسان با يدير في عن بولي ددكي كلام ما يبي لي وخ كلا سارهاي ماشي ما جرت مد كلي ان او باهناي وخا واي سيستم كان وحو اوغلااداي او حدا ان كو دقنا وا ميد كو هورسيداي اني سوماليو دن اوكي way system kan wuxuu ogolaaday in maxal yiraahda isheek in waad qodo umaleena baawurka gadaal furan balay xaska wax kasoo dujisaneeso murad karishma kiga wakan allora meshan problem ki jiro waxa waye system kan ma shaqeynayo
هذا كسب إنسان إنه سيستم كان مرات دلو I don't think so وإن عندي بسوق لابن أما لا حاجة جنكرا of course ما لصيح كرا yes تدكي شركي ده حيو تن وحيكون بيس وآها سيدان وحو قيبسنا لكن دبو يشيسير مدعين ورنظام كين ربنا ورمحا أنك نودنا سيدان ربنا national dialogue سيدان ربنا إنا وضعنا لان مركا أنا قو حيلت هاي فيري وان حدا مدحويناه وحولي هاي حسشيق وحان قبنا يا وان مان والفوت عجيب وحا لبدي administration وقدم بي سنة كي قدم بي بيليهن محا ما وان مان وان فوت بان قبنانا محي اوغا شقين وان ومركاس وحي تاسو كتو سيسا ومدكروسي وانا اكيد دون تان ويدا عزا على سنة كتب وقدر صلاح حسن مركا وان مان وان فوت كا ماها وح وأف جباتسي وواي أنا قودن كون ما نقول بودن قارسين مدة دي بعد ما نيسو وexactly ومدكررسي وإندرتة شعرك فهمين ألورا كوست إبروبلمة ما بروبلم كحكة تانية وحواي سيستم كون سيستم كان سهلو صحي كنا مل أقولي يا أرتي إني وحي قلدين مايا سببته حواي كوي كنا حي سيستم كان قريبا ستاتس كوجا مرة ما نيني وحكة بدلان absolutely no حتى وحامر مركا قاركو داك لا يا بيسا ان الشباب كان نفتر كيسا انو يهي part of the project صومالي هورستاك بركي اييجي نفتر كودا confusion او حي قد قال ماين انا قول مركا ووطن الساقنا اسايستا كورنا لغايس وقد كسي داعي وقد كينا نسفان سنين مركا انو حان قبارونتي او ان امي سنهي ان نظام كان لغير هذا federalism كان inu yahay nidaamka ugu haboon ee Soomaaliya gaarsiin kara horumar dhan kasta waa haduu siduu yahay loogu dhaqmo siduu hadda yahay ma ka wadaan haduu yahay siduu hadda yahay loogu dhaqmaayo waa nidaam aad u fiican oo systemkiisa lagu adkeeyo dadkii la fahansiyo maamulkii la daadajiyo ee dadkii laga qayb galiyo ee go'aan qaadashada dawladnimo marka anigu Soomaaliya ma dhawaan qaba in waqtigeedina waxa way warun inay 200 qof oo wad dawladnimadii ba nidaamkii dawladnimada uu arkeen in machine lacag laga sameeyo ama this is like a project of here adama dawlad nidaamkan dawladnimada waxa lagu talagalay inuu service delivery u soo biyo regulation uu sameeyo kala xakameeyo barke dowlad nidaamkan dawladnimada iyo ganacsiga haduu mar isgalo waa dhibaatada ugu weyn mala kala saari karo this is where we are now ganacsatadii they are more involved madaxdi dawladda they are more involved private sector ki oil ki ba hadana nagu soo biiray oo ahaa asagana mushkilad kale hor leeno keenin doona mustaqbalka oo shuruuc aad laga digin dadkii wali way is dagaalsan yihiin marka anigu runtii waxaan arkaa in ay Soomaaliya dad badan ba jira oo dhahay nidaamkan waa fiican yahay asaga isa saxaya in hal hore ha loo socdo waa fikirkaas inta badan gaalada wada anigu ma aaminsanay 30 sano in dawladahan westernka ay awood ku waayeen dawladda Soomaaliya inay dhisan absolutely ma iga gadmayso hadaysan part of the problem ay waraalahaasi heerkaasan gaarsiisanahay oo ayagii baan ugu dhex jiray ma wali waxay dantii ay kala hayeen ay wadanka heerka aanu gaarnay oo maaragtay in baahi baan noola abuuray dadkii dhul qani anagoo ku nool marka madaxdi wad arkaysa dawladdi ma aha dawlad inclusive ah oo barkay future ka in Africa waa inay noqoto dawlad oo mid inclusive oo dadka ka wada muuqdaan fikirkii kala duwanaado laakiin madaxdi waxay arkoonaa in dawladdiiban nin la leeyahay milkiil uu yahay dawladdii umada lahayd nin baa dhahay milkiilan ay way barkay uu maal gashay xaqoo ka maal gashay qaad jeebkiis kama iman war booski ugu sareeyay Soomaaliya kursiga ugu sareeyay baa wuxuu maanta markaan isdilno dhaawacno istagalno xilibanadii la soo bixiyo ee ka dhaco hodayaashi soo doortay gudka loo galo al-shabaab qaar layso nin arab oo shisha cabaya 10 million soo bixinay booski baa waa qofku u gada qaadanay maxaa waydantu leh 75% 980% of that kind of a baahid dul qaniyeen ku nool ilmihi waa dhimanoya nabad guur baa dulki laga sameeynoya badda kaliya dawlado Spain iyo Imaraadka iyo waxay ka kulmeen $5 billion in waxaan arkay report anagana waa baahanahay marka
وعبد الساق ولكل رجال الله مركا ماشان مشكلة جرت أبو حواي you know sometimes مركا أركتيد وحنو سهلين أن نباتينا وقبيلك أنا وهذا كل هذا لا يو مجعلين دبلوج يستوكو فرقل بيت إنك استوحن سومالي أحي وحن ربا إني آيو هذا كتشدان وماركتي نبات بدن بي سومالي مرنما مقبا إن حكومك تلاذو ذا أيو توستك تمدحتو إذا never وايو سديت السنة أبهي يكجرين وصولين إن ودن كان فيدراليزم أيغو كبقيتا ما أنت دعادي مركا ومتكستو يا أخوة إن لو أقول هذا إن آيادة كتشد دقان كيدان ما مرت what's wrong with that لكن central government كليا ودن كان بدبادين كرتا دولدها أدوك وقنسان مكتور شخنور Thank you. ديغا عصب الصوماليا دمو جديد كعصب دانا يعني وسوق مرحبا مقرتي مستقبل كله دلكن